صدو وادا صاحب يال قرح اسمي دامين اه ايا قردو كدعي مقالد مقدشو قارحان اغار كمي دحتو يدا صوماليا قف نفتيها اللي اه او اسكو سوحري والحاها قرحا ايا اسكو قرحيي مقايد لغو مقع عابو بار بلشو او بلشو دي اسوكو تمادو او كتا الله مركاسي اغار كمي دحتو يدا قارحان لنا دقمدو هوداق ايا كتا الله اغار كا سيدك ايا كتا الله ددقو بجوغ يال اه oo aynu la hadalnay ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu geystay qasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac balse aan weli la xaqiijin tirada rasmiga ah ee qasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa ismidaaminta ah ee goor uu ka dhacay agagaarka sayidka ee magaalada Muqdisho ee laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliyana weli wax waraa kama soo saarin hase yeeshee waxa markaasii dabcan la xaqiijiyay waxay tahay in qof nafti ahliga ah oo markaasii isku soo xiray walxaha qaraxa oo halkaasii isku qarxiyay maqaayadan qarax uu ka dhacay oo lagu magacaabo baar bulsho ayaa waxay ahayd goob markaasii lagu shaaxayo dadkuna isugu yimaadaan ayay waliba inta badan iyadoo markaasii mashquulkeedu uu aad u badnaa gelinka dambe ilaa iyo habeenkii xilligiisa hore oo markaasii dabcan dadku ay halkaasii ay ku caweeyaan wili ma jirto xog rasmi ah oo laga haya baxda caafimaadka ayaa gaaray goobta kuwaas oo dhaawacyada u qaaday goobaha caafimaad ee kala duwan ee ku yaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida weyn amaankooda loo ilaaliyo maadaama ay ku dhowdahay madaxtooyada federaalka Soomaaliya amaanka Muqdisho ayaa wayihii ugu dambeeyay soo hagaagayay tan iyo markii gacanta markaasii loo geliyay amaanka ciidamada xasilinta oo lagu magacaabo police military kuwaas oo lagu soo tababaray dalka Uganda isla markaana hadda ku sugan guud ahaan magaalada Muqdisho qayb ka mid ah gobolada dalka ciidamadaas ayaa markaasii dabcan waxa ay kontrool kala duwan ay ku leeyihiin daafaha laga soo galay Muqdisho iyo qayb ka mid ah gudaha magaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax markaasii ku dhaw 3 bilood waxa uu ku maqan yahay magaalada caasimadda Dhuusrabi maamulka galmudug halkaas uu u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka oo ay markaasii dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kula jiraan kooxda shabab hadaba daawade wixii warar ka soo kordhay qaraxaasi wararkeena dambe ayaan kugu la wadaagayna hadii Allah uu dalu raali ka noqdo.